ku dhawaad 50 qofood oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa waxa lagu leeyahay xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay la rogmatay dooni ay la socdeen sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa hay'adda caalamiga ah ee socdaalka ee loo soo gaabiyo IOM. 42 qof oo tahriibayaal ah ayaa la rumaysan yahay inay geeriyoodeen xilli ay ku socdaalayeen xeebaha dalka Liibiya sida uu sheegay ururka caalamiga ah ee socdaalka u qaabilsan qaramada midoobay. tahriibayaashan oo tiradooda lagu sheegay inay ahayd 49 qofood ayaa isugu jiray 29 u dhashay wadanka Suudaan, 8 qofood oo Soomaali ah, 3 u dhashay wadanka Cameroon iyo 2 qofood oo la sheegay in u dhasheen wadanka Nigeria. tahriibayaashan ayaa badda lagu waayay 3 bishan November 2025 kadib markii ay ka baxeen magaalo xeebeedka waqooyi galbeed ee dalka Liibiya, waxaana warbixintan la sheegay in lagu soo badbaadiyay qaar ka mid ah dadkaasi hase ahaatee intooda badan la la'yahay. waa dhacdo kale oo naxdin leh iyo musiibo in dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo muhaajiriin ah ay ku laadeen xeebaha dalka Liibiya. dadkan tahriibayaasha ayaan isku dayay inay ka gudbaan xeebaha dalka Liibiya isla markaana ay galaan wadamada qaaradda Yurub si ay noloshooda mid ka bedelan ay halkaasi ugu gaaraan, hase ahaatee ay musiibadani qabsatay. dhacdadan ayaa noqonaysa isku daygii ugu dambeeyay ee dhimasho sababay ee ka dhaca badda dhexe ee Mediterranean-ka, halkaas oo in ka badan 1,000 qofood oo tahriibayaal ah oo isku dayay inay Yurub gaaraan ay sanadkan ku dhinteen sida ay sheegayaan tirakoobyada mashruuca tahriibayaasha ee hay'adda socdaalka ee IOM.